saraakiisha xarunta ugu weyn ee lagu tabiibo dadka ugu soo horreeyay fayraska corona ee dalka Ethiopia ayaa waxay sheegay in xaruntaas ay buuxsamayso sababo la xiriira kiisaska corona virus ee dalkaasi oo sare u kacay. Saraakiisha caafimaadka dalkaas ayaa waxay kale sheegay in bukaanno cusub aysan qaabili karin imika maadaama xarunta ku dhowdahay inay buuxsanto. Hay'adaha guud ee xarunta ayaa sheegay in qaybta la dhigo dadka xaaladooda culus tahay ama u baahan qalabka neefsashada ee imika qarka u saaran tahay inay buuxsanto. Dr. Jane ayaa sheegay xarunta lagu daaweynayo dadka ku dhaca fayraska corona ay buuxsami doonto muddo toddoba gudihiisa, isla markaasina ay qaabili karin bukaanno cusub oo u baahan qaybta xaaladda culus sida kuwa u baahan qalabka neefsashada. Xaruntan ayaa dhakhaatiirtu sheegeen in maalintiiba ay qaabasho labaad oo aad u culus oo u soo riteg fayraska corona. Waxaa xaruntan ku taalla magaalada Addis Ababa iminka lagu daweynayaa 200 oo bukaan. In ka badan kala bar bukaanada xarunta ku jira ayaa waxaa ku xiran qalabka kaaba neefsashada. Tirada bukaanada uu soo ratay fayraska corona ayaa sare u sii kacaysay muddooyinkii u dambeysay adduunka oo dhan. Bishanaga soo keliya dalkaasi Itoobiya waxaa laga diiwaangeliyay 25,000 oo kiis, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka dalka Itoobiya. Waxaa dalkaasi la ayaa iminka laga diiwaangeliyay in ka badan 24,000 oo kiis. Kiisaska ayaa intooda badan laga helay caasimada dalkaasi Addis Ababa. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, Star TV.